koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba kohanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan kalamaanay anaab gabay baryaan idin ma saarayne waana yiilayhe meelaha waa idiin turaye sida u buuga madaxweynihii dhagaya qaamuusku qaran dimis waxaa loo yaqaan kanshib garanayne ama aan daalle noojo ku darin baala xoftada aniguna haddaan qodobo iyo xaraf iyo jiijiito xeerna aan ka dhigo soo qabyada lagu shaqay maayo oo soomada iyo cabdulla guura xiri maayo axmed deere soo geel shira uma fatwa doono gaboosar inuu mudo ka yimid nimanka ii sheegay ay ragaabo inay soo rareen waa u filayaaye xariif aan toraad noqonay saaxiibe bisle iyo xuseen oo diraac dhaanta tumanaya iyo cabdifitax waa inay gabaga kaydsaane qoontada haweenkana shamsan u warramayaaye nin weyn talida uu sheega waa lagu macaashaaye soddon yeelkadeed xalay makan faal hertii dhigaye boqolkiiba hadday toban helaan ho mashxaradaano cabdikuus iyo aniguna shirkan soo xamaraynaaye kad iyo shuud shiftiyo kontarol ama sahaylaytin iyo koobi lagu qaado iyo eray la foormaado marra kama tago waa daliil camaladiisiiye afajicin hadalkan waa fashiyon gabay kalamaan dadka xamada jirtay geeki yeediya xamatay ha xaggaa lagu shiray intaa lagu shiray beriyaa la shiraa badanaa shiraraan wax tareen badanaa war wax kasta dhaliisha lagama eego dadkana lama niyad jabiye shirkii meel fiican buu marayaabaa la yidhi madaxduna inta badan waa ku heshiiyeenaa la yidhi war qabaarmoogaa tiina shirkii waa lasoo gabagabeeyey marka ugu horeysa guddida doorashooyinka heerarka kala duwan leh shaqadoodii waa loo madax banneeyey waxaana la yidhi waa inay wada shaqeeyaan odayaashii dhaqanka ee saxda ahaayna waxaa la yidhi waa inay ergada soo xulaan kursi qof loo xiri karana ma jiraa la yidhi ergada lacagti laga qaadayna waa laga dhaafay murashax gaarana qolkuma xiran karaan la yidhi waa in murashaxiintoo dhan ka dhex ololeeyaan doorashada golaha shacabka ee socotana waxaa la yidhi waa in afartan cisho lagu soo gabagabeeya ciidamadana waxaa la yidhi waa inay bannaanka ka ahaadaan siyaasadda madaxtooyada oo maalmahan xiisadoodu kacsaneedna waxaa la yidhi waa in amisom xoogga ay saartaa ma ciidamadii labadooday baa la kala dhex dhigay arrinta badbaado qaranciid waxaa laga yidhi war madaxweyne farmaajo soo dib loo dooran maayo war qodobadan haddii la fuliyo rag waaweyna ku qadaya soo maaha war gari laba ninkama wada khuslisa miyaadan maqal sax weeye sax weeye sax weeye timirtii horeba dabloowa iyo eri jirteen ashuungi biisheenawna eratiisa tilmaan eh ayaa maaha ilaahay eed maalimi doodne waxaa ununka nooroodna wada heshiine war cabdulla ununku baa tiriye annagu miyaanaan shirka ka mid ahayn war gabooso maxaa ka horay soomaaliland waa dowlad madax banaane hadda ka hor waxaa la yidhi nin boqor ahaa ayaa duurka uu ugaarsi tegey kadibna si u toogto shimbir geed saarnaay qaansadii iyo falaartiisii uu la soo baxay waana ku genay kadibna waa la gafay shimbirkiina waa duulay midna camleeye guulwadaah oo boqorka agtaagnaa ayaa islamarkii wuxuu yidhi boqorow si wanaagsanaad yeeshay boqorkii u yaabanaa wuxuu yidhi maxaa wanaagsan waaba la gafaye nacamleeyihii wuxuu yidhi boqorow lama aadan gafine shimbirkaadu naxariisanaysay war qof kastoo mas-uula xataa boqoradii hore xoogaga wadaniyiinta miyay lahaayeen war cabdikuusow sheekaba sheekay keentaae hadda ka horba nin boqoro iyo kaaliyihiisii ay wada ugaarsi tageen kadib iyagoo meel buura maraya ayuu boqorkii meel godo ka dhacay dabadeedna far baa gooday ninkii kaaliyaha markuu arkay boqorkii oo fartii gooday inta garabka soo qabtay buu yidhi lacalla bikhayr kadibna boqorkii wuxuu qaatay inuu kaaliyihiisu cadowgiisa yahay markay qasrigii ku noqdeen ayuu boqorkii yidhi ninkan hala xidho kaaliyihii wuxuu yidhi lacalla bikhayr boqorkii markii fartii u raysatay ayuu muddo kadib ugaarsi tegey kabacdi waxaa soo weeraray oo boqorkii qabtay qolo sanamlaho sanadkiiba mar qof u gowraca dabadeedna boqorkii bay kaxeeyeen meeshii sanamkay geeyeen ninkii ka eegi jiray baa dabadeedna egeegay fartii goonayd buu arkay waxaana caado u ahayd qof in laynan sanamka loo qalin markaasuu yidhi ninkaan inoo geli maayo far baa go'ane inaga sii daaya markuu soo badbaadaybu wuxuu soo xasuustay lacalla bikhayr kadibna wuxuu yidhi ninkii kaaliyahayga ahaa xabsiga ka soo saara markii loo keenay ayuu wuxuu weydiiyey
maalintii fartu iga gooday lacal la bixir ba tiray khayrkiina waan helay oo aniguu ku badbaaday farti oo cadaw ba intay qabtay darteed igu soo daayay adigu markaa xabsiga lagu waday lacal la bixir ba tiray khayrki ma heshay kaliiba ugu jawaabay baqaro ha ii sheeg buu yiri wuxuu yiri hadaanan xirnaan lahayn waa ku raaci lahaa labadeena wada soconnaa waa leena qaban lahaa marka adiga aad inta yeelateed ku badbaado aniga ayaa sanamka lagii gaurici lahaa marka soomaalida hadda waxa u run shareysiga inta iska dhaafaan lacalla bixir inay yiraahdaan warniga warkaas waa runtaha ilaahay wixii laga rajeeyay lama waayo oo hadda madaxda kursiga iska dhaajiyaasa isku tabad lacalla bixir arawa latina war lacalla lacagna meesha waa ku jirtaa moganina lacalla lagu doortaa laftirkeedo waa jirtaa war lacalla ina soo noqdaana waa jirtaa waxa la yiri qatooyo laguma waareeyo bariyaha la isqandicinaayo waa qaliil ayaamada oo qeyr ku soo xigawe mana qoosto ruuxa qallahay ba qaadicin no war aad ugu maxayrtay axmed madobaad ahay waniga waxaan dhilaa hadii aan bilqeyr wada dhahno bal ka dheeraano bashbashiyo barwaaqa la heli baari idankiise u bareera nabad daacad baa lagu bulala samsoy hadii adigu aad daacad tahay daalin baa jiray digtoonaada cadaw ku dan lahaw dagnaanine gaboosa runtawa debba hooska nool weli aan idina demi karin yaa madayo waxaa kugu dhacay lacal la bilqeyr miyaa lagu dhehe war cabdilo xabada yeedhay waa maxay ariga xabadu hayerta ama madfaxa yeere lacal la bilqeyr aan leenahay war xitaa itiraafkii somaliland lacal la bilqeyr miyaana war qofkii qadarta ilaahay rumaysan lacal la bilqeyr dood kama qabo waxaanan aaminsanahay odaga hadda kursiga isjeclaysiinaya oo dadka qaar sharaysanayaan wax badan in laga faa'iideeyo lacal la bilqeyr uu mudan yahay yaa lacal la bilqeyr tala idin sheega maahinoohe tala xumatii lagu hoogaa u fiican ilaa looma naqde haddii aan qalluuc jirin miyaa qiri ilaahaydeen sow lama oran war humaahoon dhiin sabaan may tamaniya lacal la bilqeyr war war ma haysiina waxaa la yidhi dagaalkii tigreegiiyo horumadiiba war waa la xaliyay dagaalkii boosaaso war horta guriceel militariga booliiska kula dagaalamaya cadowgiina ag fadhiya maxay yihiin aga war ma ayagaa la ysku amray amar dawla mudeec ninkii diida dabaal war walaweynay sidaa dawlad laguma noqdee ma dadka yaqaane wax ka baratan war gowdhan dawladnimada shirjee waa lamafidhi war warkii haga dhexgelinine dawladda hoose ee gobolka banaadir dagaalkii siyaasadaa saameeyey yaa la yidhi war biyo ilaamiya dhah fadhiya meeliyo lanku tabay macumar iyo cali baa isqabtay war wiiftooyinkii isqabtaye degmooyinka gobolka banaadir waxaa lagu amray yaa la yidhi wasaaradda maaliyadda inaysan canshuuru shubi karin halkaana waxaa iga baxay bayle wuxuu farmaajeeyaba inuu rablo noqday jow warma gobolkii banaadir baa isxiloyo madax banaani qaatay war haddaa madaxa laga qabsadayana dhegayso war madaxweyne farmaajo isagu canshuurta gobolka banaadir miyuu maamulaa war farmaajo degmada waa beri buu ku dhashay roblana hobiyo war gobolkii banaadir oo dawladdu ay biilanaysay haddii maanta la kala jiidanayo awalba dan looma hayna dadka canshuurtada ha loo dhaafo war awalba ilaa soomaaliya oo dhan wax isku darato in banaadir kaligaar canshuur laga qaado qalad ay ahayd war qaran dumisaa tihiin is aruursaday guddoomiyaasha gobolka banaadir oo caliyare dhex taagan yahay waxay dhaheen bannaanbaxyada la abaabulayo habraacyadii qornaaye la isku ogaa ha loo soo maro war bannaanbaxa wasaaradda amnigu ogolaatay miyaan kala dambayn jirin gobola hor istaagi kara war dadku hadday aqbalaan jaadka itoobiyana waa xalaal kan kenyana waa xaaraan waxay ku diidayaan wixii kaloo loo sheego war bannaanbaxu waa xaq dastuuriye goormaa dastuurkii habraac loo bedelay war habraaca sheegayso habraaca ka dambeeyey wuxuuse raalli ka ahayna dastuuri maaha waraan gobolka galmudugo yaabay hadda ka hor wuxuu yidhi ma mucaaradee dawlad waan yaro dhaliilaaye runtoo la isku sheegaana waa cay fadeexaahe maalmahaana kuma sii jirto aamus baa timide ha yeeshee bayn lama rabee way iscasilayaahe asagay u taallaa ninkii ciil dibirayaaye mana rabo in laysoo xiro waan cabsanayaaye haddii lay qasbaayana xabsiga way iska gelayaaye waana qodob dastuuriya inaan kala xishoonnaaye musuqmaasuqana xoolaha loogu dawgalaye qarandumis inuu geelu yahay horayba loo sheegi ukuntana sacay nuugtay baa loo maxkamadayne bangigana dameer baa u dhacay caadaqaata ahe digaaggii akoonada jabsaday waa la soo xirayay riyihii baxsaday baan mushaar cidina siinayne imtixaanka waxarihii fashilay booto lagu laaye madaxdana xanaaqoodu waa sii darsanayaaye intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badine adiga yahan koolkuba qaran dumisaatiin horya aryaadhaha bannaanbaxa iyo banaadir iyo canshuurta la goosta iyo waxaad sheegaysiin oo dhan lacalla bikhayre tamigay cabdulle waxa uu yidhi
بابور باد رولكي غوستايو بعد دحيالا بحيما بابور باد رولكي غوستايو بعد دحيالا بحيما عبد الله موسى سودي هذا كوري صباح كبحيما لعل بخير وكلامنا واحد على يدي هدي انا الراجل بيوه ما يشاني هدي انا وجرنا دوك ما هم ولاني هل ابور لانتي مرتل ما هي قاتشاني هدي انا انتي وجرنا فخري لما هرامينه هدان تلاله للاد بوامرنا وقال لهم اللهم باك هرا نروح هيان كذي الله وحنا كهيب صديق ونقل له هالشيء ورنميو أسبوع مال ما إيه ما يبى مالك ولاي ما أفق لا أمام موكش ما رفلا لا ري لا على بخير ورنميو أفواكم ما إنك يا أمي ولي جيبن بغلاي لا على بخير ورندق دقينا قانق أضو ده لا على بخير ورتهديله كشان تبا لا على بخير ورملا شرك يا خير كينك لكرنين ورورما سنة حتى وسارة دي الدولة سي بي بي الله يعبايا تويتر كوسارة دعافمات كواحد لقصوا قري نوع عصب سي بي بي ده سؤال ما كان عليه شيء أيه كورونا هكذا رأنا تويتر ككوي كذا وفيسبوك هيسكو بغننا ورهذا إلا يابين لعل بخير محيورا وين ورتويتر كان وزارة عافمات كوي شكتين سنجان تكوينين يا كلا وريجي دستور كل هذا يكو غاين هاتن تويتر كي الله هذا يعني إنشاننا ورانا سكوت كدور شو ينك فيسبوك جاي كم الله سوى علي ورعمر عبد الرشيد وعيان كبر أبو الشاد الله يابي لبكون إزدي طبعا كي وحيري فسهات سياسة صومالي كبل لغضي ورهذا كور وريع مدقة وحو يري قرآن لاقون ماشي كتير سنجيهين إيها يدي هوستاقان يعدي وشاقيهيان وانو بحيني راقس دري أيا شعب كيما دهدر لحستاقا يوور كودي وكلا ترتمي مركا كواسبا سي بي بي بلا سوشيال ميديا بايا هاي ور سي بي بي هتاد مغشان واتاقر يال لقا هاي الله بكحرم ولي قد نواجره ور سي بي بي ده شاشل ميديا هاو علي ولي قد بوويجره سببتو اواقي هوري قولوا سودة جاست هانجس وانا كستوم دبر جبين يا خار كلاب بدن عجرا وركلام أنا ور ما هي سانة وسارة دسكارسين تيجي تكنولوجيا دس ومالي لان أيا بقول كنا دولار كو قرش كراي ساي عوانا دبرة بلشدة دولة ده سيلو سارة علامة فريفايد بلوتيك يا ضدت كون يا هرادو دمنا يا نو أبارة تيران هريا سومالي لان صوت بلوك نعبي وراد العقب بدن بيكون بحسي بلوك وانا ما يو حاليه ساعد كدي ما كلا سيحشيس كدورة شدة وحين ما لحظة كلا صفر دونا تركيا اماراتك يا قدر لمول بقولو اسماعيل في دياشا اي كويت سيدي ورده ميل على شيك لا اذان سو ادنا هيشيسك كون نقشن نقول مايو ورده سياسي شينها يا ايران يا روشكا وسفرا ها سوماليده لوغا واي ارغو وحان هبا غبر هويه دار سو ما كرسينيان رير دقي ارشام سو ما ان بلن مساله غرون دان كدوبتي ورمديو لعل بغير ما دهدي وردولمي خيرها ورمديو دولمي خيره وحان وليان مقلي ما وراده ولا وين وحل بورد كوارك يا ما تعال على بالخير وراد قوبتي معاك كدعي انا كالك رشكي ما تغاند ميا ميا اصلو كلا قوافي ميا مركا وكلام انا هورا لو يري من بلد ما يسكو دوقو وكو عبصدا على بالخير ميا حتى نغ سعدي وريا هبرع انا دي بوك يا حال هبرع ما هي ور وحاني وا غير مسلم هبرع انا لو غير دي بس كو بيرت على بالخير انت اسمع يا الدنيا هي جاتك وريا طب غير عمي تكر المين انا وريا كلام يا غير وما يدي يا هبرع كلام انا ميا وريا تقول كلام اشركه حكي صوبعي دستور كيه مربي ولا حنان دولة النمات